قدوميها محكمة سرية سومان لان اذن حاج علي ويوهليان قرصوريال حيراليال يقرينو ايام انت سوق قاري حارون تقوبل كقبل اسلام مركاسين الدعوة دك للدوان كو قاضي قدها محكمة قبل دك مقبل تاسيو قدوميها محكمة وشيغين محكمة سرية سومان لان مدبلة اسو قورتي قبل هذا قلبات كا اسلام مركاسين كيساس كالدوان يدعوة داي كل دقيسان دون تقوبل هذا سي سيدات قدان يرتيان قاري كنيمة magaalooyinka waaweyn ee dalka cadaaladda loo gaarsiiyo gudoomiyaha maxkamadda sare oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri waan ku eelaaminayno in maxkamaddi sare ay soo guurtay wixii loo oran jiray maxkamadda guurka ama mobile koobka gobolada galbeed ee gabiilay iyo awdal iyo salan wixii maanta laga bilaabo muddo bil ku dhowna ay gobolada mar doonto marka sida la socotaan maxkamadda sare aad u xoojisay sanadadii dambe maxkamadda guurka iyadoo ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in garsoorka iyo cadaaladda dadka la gaarsiiyo loo dhaweeyo garsoorkii dadka maadaama dadku dadkeenu dan yar u badan yihiin isla markaana dacwadaha yimaada maxkamadda sare ay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ka soo baxaan markooda loogu tago waayo qofku caasimadihii waaweynaa ee gobollada xataa gabiyada inaan joognay magaalooyin kale waaweyn dad baan iman karin hargeysa iska daa hadalkeeda magaalooyinka kale gobolladana ma iman karaan marka waxaan xoojinay maxkamadda guurka oo waddanka oo dhan la gaarsiiyey sanadkii dhaweyd aakhirkiisii taanu sanadkan cusub imika bilaabin inaanu bari u baxnay inaanay labadaa jeer ay guuraan unaan ahayn laakiin inay bil walba ay chamber ama qayb ka midi baxdo halkan xabsigaan booqan doonaa wajahalaan tagaynaa maxkamaddu waxay u baxaysaa in ku dhow soddon eriye uga baxaysaa gobolka gabiilay oo beera iyo dhul bannaan iyo tuulooyin iyo dhul la ysku haystaa si xaaladooda aan u ogaano iyagana u wareysanno iyagana aan u ogaano u dhabo gallo shaqadii soo socoto shaqadii sidii loogu talagalay ma u socotaa mise waxbaa ka dhiman ugu dambayn waxa kale oo aanu iyagana albaabada u furaynaa cabashooyin wixii jira waxalla wixii cabasho jira si furan oo publiga oo aanu qofku meel la soo maraynin ayaan u qaabilayna oo muwaadin kasta mid raga mid dumara mid da'yar mid maganasa baahi gaara leh mid aan lahayn waa la dhegaysanaya cabashooyinkan waan dhegaysanaynaa si aan u ogaano xaaladda dhabta iyo mas-uuliyaddaanu u hayna dadka yaa howlwadanada garsoorka uga mahadcelinaynaa hawshan ballaadhan ee aan anugu u bixin karayo waxaa la yidhaha odhan lahaa waxaa la yidhaahdaa geediga cadaaladda yahay dacwadaha ciqaabta lagu soo qaado iyo dacwadaha madaniga iyo fulinta waana tribkii labaad tribkii horena gobollada bari baa loo baxay sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo maxkamadda sare ee somaliland u mahad celiyey laba hablood oo maanta la sii daayay isla markaasina markii hore xukun ku dhacay salaamayaa dalkayga iyo dadkayga cadaaladda dalkayga taalla aan maanta ku arkay xuquuqda sidii xoriyadeedii igu celisay markaan sheegtay xaqaygii sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay qareenkii u doodayay labadaasi hablood una mahad celiyey maxkamadda sare ee somaliland tegisti gataju testi oo lagu eedeeyey inay khamri soo gelisay waddanka oo maxkamaddu maanta xoriyadeedii u celisay annaguna aan u doodaynay hibo oo iyana lagu eedeeyey inay niman khamri sitay ka soo qaadeen wajaale iyana xoriyadeeda ay maxkamadda sare maanta u celisay annaguna aanu ahayn qarinadii u doodayey guuleed cali ibraahim ilkacse sab t v gobolka gebiley